اللہ تیرا ہے احسان، روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان نور رمضان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ ونی اور الکی نبش کے بشیر اور اہل اسو دوبادو یوٹیوب چینل کیگا کلی صديق برتي مرول بحان جعلها إن هذه صوب بنيجا وحياة وبلشيد فايد له ما أنتوا تحاربا أصحاب دمان دتك كحيرن يوتيوب قناة كبشك بشير رمضان كريم رمضان مبارك مرك ما شاء الله وبشي وحلا صوغ على بشي بركة سنت أنك فايد يسنو غير كذا أوكي الله سكولو أوكي الله مرول بسكولو أسجعله marka bisha qeerkeed allah nasiye aan ugu faa'iideysano sida loogu talgalay waxaan waa hal bil ma ahan inaan hurdo aan ku dhameeyno ama waxyaabo aad kareysa aniga ay hoob bishan horta waxyaabo ay qorsheysan inaan quraanka aan laba mar hal mar saddex mar intii aan dhameyn karo inaan dhameeyo horta quraanka ma every day waa akhristaa sida hadda oo lockdown to lockdown guriga loo joogo kosovo ayo maadaama lockdown uu jiraro xanuunkan jeer inuu ilaahay naga kor qaado marka waa u baahan tahay inaan mar walba quraan akhristid marka alxamdulillaah quraanka hadda laakiin ramadaan maadaama la soo galay oo waqti badanna la haysto cibaado waa waqti bil cibaado marka waa inaan ka faa'iideysanaa aan cibaadada kool markii horeba waajibayn ugu ahayd inaan bishan aan sii kordhina marka insha allah horta maadaama hadda lockdown uu jiro oo hadii ay furnaan lahaayeen masaajidada way fiicnaan lahayd kosof waxaan ka faa'iideysanayna qof walba salaad taraabiix iyo taajid walowada tukan lahaa marka ma aqaana say la tahay ramadaan waa uu bilaabmay welina ilama aha in masaajidada la furaayo weli waayo xanuunka wuu jiraa marka qeyr allah ka dhiga kolay guryahan baan lagu tukan doonaa kolay si kala ma jirto marka waxay idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ramadaan mubaarak ramadaan kariim asxaabtu waxay idin leeyahay aada u mahadsantihiin dad inta ku xiran chaanaalka bashka bashiir waana idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad mar walba ay la socotaan waxay idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu peace and love nabadaa ka shaqeyna